Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta rartay qoysaska dhigay in ka badan 500 oo qoys oo dhex degana wadada 150 ee magaalada Hargeysa. Qoysaskani maanta la raray ee lagu wareejiyay dhul danguuda ay ku wareejiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Hargeysa, waxaana qoysaskani ka qayb qaatay rartankooda mas-uuliyiin u horkacayo mayorka horumarinta caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Soteko, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Gaweyne, iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Juxa. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay fariin direen dadkii ka kireen jiray dadka dayarta guryahani ku dhex yaala wadada 150 ee magaalada Hargeysa. Waxaa la bannaynayaa waa wadadii 150ka, iyadoo waqooyi iyo koonfurba in laysu wada bannaanaatay insha allahu tacaala la sameeyo si magaalada culayska looga qaado. Hawshaasina waa hawl uu madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo tan dowladda hoose nahay. Shaqadaasi oo noqon doonta in saxmadda gaadhida laga qaado magaalada, dadka deganaa halkan waxa la yidhi muxuu ahaa amaano kugu raagtay iyo daaba la moodaa. Halkan kuwii ku dhashay ayaa ubad ku dhalay, haddana maanta si fiican ayay noola shaqeeyeen. Waxaan digniin u dirayaa dadka halkaa dadka dayartay deganaa mooyaane, dadka intay ka dhex dhisteen buulo lama sandaqado kireynayay. Qof kasta oo laga helo oo inuu wax kireynayay lagu helaa waxa weeye laga bilaabo waa dembiile. Ciidanka biliiskuna waxay u leeyihiin inay qaadaan oo qofka wixii waajibaad sharciya ka maraan, taasoo noqon doonta qofka dayartay laga kireeyay deganaa in la rarayo. Qof kasta oo ku xisaabtamay inuu halkaas sadaqad intuu ka kireeyay wadada, haddana inuu dhul ku helaa ma soconayso. Waxaa jira dad kiroolayaala iyo dad laga kireeyey. Dadkii annagu meesha aanu ugu nimi, ama ha ahaada kii buulka deganaa ama ha ahaada kii kireeyey, kaas aanu rarnay. Halkii loogu talagalayna waanu u rarnay. Meeshanna ma ogolaan doonno inta la raro inay dad kale yimaadaan. Waxay ahaan doontaa wado weyn, wadada 150 kuma eka halkan oo quraata. Meel kasta oo ay ka xidhan tahay waa la bannaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degan 150 dhexdeeda in ay nagala shaqeeyaan wanaagga iyo kobcinta iyo quruxda caasimadda Hargeysa. Saaka, waxaanu ka bilownay halkan hawlgal ballaaran oo lagu bannaynayo wadada 150. Marka koowaad, waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha wadada 150 dhex yaalay oo si fiican oo nabadgelyada iyo degenaanshaaba waxtaraysa noola shaqeeyey. Wadada 150 waa la dhammaynayaa 4 koonida Hargeysa ay ku wareegtaba. Marka cid kastoo sii dhex taallo oo weliba dadka guryaha kiraystay ee guryaha lehee sandaqadaha kireeyey, waxaan ugu baaqaynaa in ay yihiin kuwa wadada wadooyinka baabiiyey, dhibta ku ah wadooyinka iyo bilicda caasimadda. Cali Qamacer, Telefishinka Star, Hargeysa.